diyaarad Israa'iil laga leeyahay ayaa lagu afduubay rabi hawada Soomaaliya. Diyaarad nooca rakaabka ah ayaa si dirqi ah waxay uga badbaaday isku day lagu afduubay lahaa xilli ay maraysay hawada Soomaaliya. Diyaaradda El Al ayaa lagu furay nidaamka isgaarsiinta qalqalka dhanka internetka loo mariyay, waxaana la siiyay tilmaamo khaldan oo aan ahayn kuwii ay ku socotay, taasoo muujinaysa in qorshaha afduubu uu ahaa. Waxay siday rakaab oo ay ka soo qaaday Thailand iyadoo ka sii jeeday Israa'iil. Waxay sheegtay shirkadda diyaaradda in duuliyaasha ay qaateen go'aan aanaysan u hoggaansamin tilmaamaha la siinayo oo la rabay lagu dejiyo goobtii lagu afduuban lahaa. Koox cadow lagu tilmaamay ayaa ka dambeeyey falkan isku dayga afduubka diyaaradda Israa'iil oo hawada ku safraysay ay ka ag dhow yihiin Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa la tuumayaa in fariimaha qalqalgelinta ay ka yimaadeen dhinaca Soomaaliland oo hadda dagaal hawadaha kula jirta dowladda Soomaaliya oo gacanta ku haysa maamulka hawada dalka. Soomaaliland ayaa dhowaan bilowday inay garoonka Hargeysa system ku xiran ku siiso tilmaamo jahwareerinaya diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Waa dhacdadii labaad muddo laba toddobaad ah oo diyaarad Israa'iil laga leeyahay lagu carqaladeynayo hawada Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisha diyaaradda. Xuutiyiinta ayaa dhankooda muddooyinkii dambe weerarada ku qaadayay maraakiibta ku sii jiida Israa'iil ee marabada cas. Tallaabadan ayaa waxay Xuutiyiinta ku sheegeen inay ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.